salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wbarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena xidigaha tiyu qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a dagaalka laascaanood oo u muuqda in weji cusub uu yeelanayo faysal cali waraabe oo weerar culus ku qaaday madaxweyne muuse biixi hal talana soo jeediyey wafdi odayaal dhaqameyd ah oo ka socda qaar ka mid a beelaha soomaaliyeed oo ku wajahan garowe si ay wadahadal u kala dhex dhigaan somalilan iyo s s c ayayna ka shaqaynayaan ahlu sunna oo furka tuuratay sheegtayna inaysan la shaqayn karin mukhtaar robow cali abumansuur wasiirka diinti oo qaafta dowladda federaalk soomaaliya iyo baar dheere oo mar kale musiibo ay ka dhacday shaninka badan shan qofood ayaana halkaasi ku geeriyootay kadib daadad ku dhuftay muqaalan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon kumanaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato waa maalinimo sabti a taariikhduna ay ku beegan tahay shan iyo labaatanka bisha maars oo sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaanu guda gelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hor marnay xaaladda dagaal ee magaalada laascaanood ayaa u muuqata in weji cusub ay yeelanayso xilli siyaasiga hogaamiya xisbiga mucaaradka ah ee u cud ee somalilan faysal cali waraabe wuu weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi halka sidoo kale uu soo jeediyey laba arrin oo ay tahay in loo maro dagaalka laascaanood in la joojiyo faysal cali waraabe ayaa marka hore tilmaamay in wax walbaa oo madaxweyne muuse biixi uu ka geysto laascaanood aan loo sababeynin guud ahaan shacabweynaha somalilan iyo mas-uuliyiinta kale islamarkaana muuse isaga ay ku eg tahay falkaasi waxa uu soo jeediyey in ciidamada maleeshiyaadka ah ee habka gurmadka qabiil ah ku tegay laascaanood halkaasi ay isaga baxaan wuxuuna yidhi jini iyo jahn ayaa halkaasi isugu tegay oo qabiilo badan ayaa halkaasi jooga oo qaab gurmad ahaana u yimid waa inay isaga baxaan halkaasi dhulbahante taladooda iyaga ayaa iska leh balse hadda waxba gacanta uguma jiraan ayuu yidhi waxa uu sidoo kale ka hadlay in xilligan ciidamada somalilan ay tahay in laga saaro aagga hadda dagaalka uu ka socdo oo la geeyo meel laysla ogol yahay wuxuuna tilmaamay in colaadda laascaanood dad kale ay weji u yeelayaan oo ay tahay in laga feejignaado ma aha in dhiig cusub la daadiyo waa in uu ka feejignaadaa madaxweyne muuse biixi cabdi ayuu yidhi hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xili dhowaan uu yidhi ka xisbi ucid ahaan inagu waxaan ugula baxsadaa marka xaaladdu ay adag tahay waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno ciidamada qaranka wax walbaa oo ay jamhuuriyadda ku difaacayaanna diyaar ayaan u nahay ayuu yidhi waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in xilligan aan joog la joogin xilli dagaal oo ay tahay bil barakaysan islamarkaana uu doonayo in qaab nabadeed lagu xaliyo haddaba warar kale oo aan ka helayno isla xaaladda laascaanood waxay tilmaamayaan in wafdi isugu jira odayaal dhaqan oo ka soo jeeda hawiye iyo degil iyo marefle ay u ambabaxeen magaalada garowe ee caasimada maamulka buntland waxayna halkaasi wadahadallo kula yeelan doonaan odayaal dhaqan oo ka soo jeeda sc wadahadalkaasi ayaa hordhaca wa. u ah in odayaashan ay ka shaqeeyaan isku soo dhaweynta somalilan iyo s s c oo kala fogaaday iyo dagaal socda muddo ka badan laba bilood oo dhimasho iyo dhaawac tiro badan laga dhaxlay wafdigan ayaa la sheegay marka ay dhammaystaan wada hadallada ay garaadada kula yeelanayaan magaalada garawe ee caasimada gobolka nugaal waxay aadi doonaan magaalada hargeysa iyaga oo madaxda somalilan kala hadli doona in arrintan nabad lagu soo dabaalo oo xaalka aan looga sii darin laakiin cabsida ugu badan ee jirto waxay tahay somalilan ma ogolaan doontaa in wafdi ka socda dowladda federaalk soomaaliya odayaal ay soo dirtay oo beelaha soomaaliyeed ee koonfurta deggan ah ay dhexdhexaadiyaan s c iyo somalilan maadaama wafdi hargeyso laga soo diray ay ku fashilmeen in xitaa ay soo gaaraan laascaanood oo dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabaan labada dhinac waxaa horey loo xusuustaa wafdi ka socday beelaha hawiye oo uu hogaaminayay guddoomiye xaad in somalilan ay u diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa waxaana loo sheegay diyaaradii uu soo raaci lahaa inuusan soo qaadi karin waxaase hadda xaaladdu ay u muuqataa in aad ay u culus tahay iyadoo wafdigan dowladda federaalk soomaaliya kaalin weyn ay ku leedahay xaaladda magaalada laascaanood ayaa murugsan xilli kastaa dagaal ayaa dib u qarxi kara iyadoona wararku ay tilmaamayaan in somalilan ay ka fakarayso sidii dagaalkan weji rasmi ah loogu soo afjari lahaa dhinaca kale deegaanka dhuxun oo aan ka fogeen goojacadde waxaa lagu waramayaa inay isaga guureen ciidamo ka soo jeeda beesha habar jeclo waxaana ay diideen in lagu bedelo ciidan qaab efentere ahaana somalilan ugu diiwaan gishan oo fariisin ku leh deegaanka noordaaq oo aan ka fogeen maraaga ciidamadan ayaa sheegay in aysan jihadaas aadi karin maadaama gaadiid iyo hub ku filan aysan haysan oo khatar badan halkaasi ay kala kulmi karaan ciidamada ugu badan ee ku dhintay dagaalka ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan beesha habar jeclo waana sababta ciidamadan ay u diidan yihiin haddii halkaasi ay tagaan in dhimasho iyo dhaawac ayay kala kulmi karaan weerarada uga imaanaya jabhadda sc baar dheere wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in masiibooyin culus halkaasi ay ka dhasheen kadib roobab waaweyn oo halkaasi ka dahay waxaana dhintay inta la xaqiijiyay toddoba qofood oo saddex ka mid ay isku qoys yihiin dadka deegaanka ayaa sheegay in gurmed ay u baahan tahay baar dheere oo xaaladdeedu aad ay u culus tahay waxaana ay dalbadeen in la gaaray xilligii ay jubbaland haddii ay ka tirsan tahay gobolka gado u gargaari lahayd dowladda dhexe ee soomaaliyana doorkeeda ay qaadan lahayd baar dheere waxaa dhex mara togog aada u waaweyn oo la warinayo in togogaasi ay biyo badan keeneen oo ay xaafadaha ku fataheen dadka iyadoo daruufo adag ay wajahayaan waxaa lagu gudi jiraa bil barkeysan ee ramadaan oo qofka bini aadamka uu u baahan yahay maalinkii marka uu sooman yahay habeenkii in uu nabad iyo caafimaad ku afro hogaanka ahlu sunna waljameeca ayaa ku dhawaaqay in ay jareen xiriirkii wada shaqeynta ee kala dhexeeyey wasaaradda diinta oo qaafta arrimaha soomaaliya sida uu shaaciyey sh muqtaar waa sheekh cabdiqaadir soomow oo fariin u diray sheekh muqhtaar roobow cali abuumansuur sheekh soomow oo ah afhayeenka ciidamada ahlu sunna waljameeca ayaa waxa uu sheegay in go-aankan ay ku sababeeyeen kadib markii wasaaradda uu hogaamiyo mukhtaar roobow ay ka leexatay hanaanka saxda ah ee maareynta tartanka shirkadaha usoo socda in ay daabulaan xujayada soomaaliyeed cabashada aan qabno waxay tahay in wasaaradda culimmada ahlu sunna ka hor istaagtay inay ka qayb galaan hanaanka lagu soo xulayo shirkadaha u adeegaya xujayada sanadkan oo ay wasaaradda xisbi gaara u xirtay oo aysan jirin wax tartana ayuu yidhi waxa uu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka culummada ahlu sunna waxaan caddaynaynaa inaan ka laabanay wada shaqayntii nagala dhexaysay wasaaradda balse aan taageersannahay dowladda federaalka soomaaliya ahlu sunna ayaa sidoo kale waxay sheegeen in wada shaqeyn dambe aysan dhexmari karin wasaaradda diinta aqaafta iyo weliba ahlu sunna iyagoo sheegay in lagu soo xadgudbay oo ay doonayaan inay runta u sheegaan maaha markii ugu horeysay oo cabasho ay ka sameeyaan culammada ahlu sunna waljameaca dhaqdhaqaaqa uu wado xilligan ee barnaamijka xajka la xiriira wasiirka diinta o oqaafta dowladda federaalka soomaaliya balse in culummada ay yidhaahdaan xiriirka ayaan u jarnay ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa kala fugaanshiyo aad u weyn mukhtaar roobo cali abuumansuur ayaa horay u sheegay inay ka go'an tahay midaynta culummada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guud ahaan waa nagaintaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo